سيهايها رئيس الوزراء حكومة فضراء الكسومالية مهدي محمد قوليد خضر ايا ما انتا كورميري هولاك السعودي جيجادة ديارة اذن عدة انترنشنال ايلبوري اساقو اكور قلي هولاها باحد الله اي بلارين تا يهرمارين تا قرونكا مدن مهدي او وهليو سيهايها وزيركا قاديد كعيركا محمد عبدالله اومار سراكيشا قرونكا يمسوليين تا شركادة فوفر ee garoonka maamusha ayaa booqday qaybaha kala duwan ee garoonka waxa uuna masuuliyiinta ka dhigaystay warbixin ku saabsan mashruucyada horumarinta garoonkaasi si hay'aha wasiirka gaadiidka cirka dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Omar ayaa sheegay inay socdaan hawlo baaxad leh oo lagu ballaarinayo garoonka diyaaradda aadan cadde international airport waxa maanta aniga iyo si hay'aha ra'iisul wasaare iyo civil aviation ka airport management iyo dhamaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airport Aadan Cabdulle oo runtii ka socoto shaqo baaxad leh sanadkii la soo dhaafay ayaa waxaan shirkada Favori oo airport Muqdisho manage gareeyso maamusha contractna ku heysatay waxaan la galnay contract cusub contractaasi waxay shirkada ku qasbaysay in ay shaqo dhismo dib u habeyn dib isboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20 sano ee soo hartay airport-kaasi loo isticmaali karo kontaraadahaas waxa ku jiray duugitaanka badda derbi laga dhisay ilaa 500 mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisay badda oo la duugayo runwayga oo dib loo isboonaysiinayo taxi way sub oo la sameeyay haddii Ilaahay ka raali noqdo iyo movement area ama apron oo la cusboonaysiinay marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan u baahad weyn shaqooyinkii ayaa xil anaga oo dhaxda ku jirna inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin waxa nagu soo galay xilliga coronavirus-ka ayaa nagu soo galay muddo badan ayuu airport-ka xiraa oo aan la soo gali karin marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviation-ka oo dhinaca regulations-ka wixii ay ka qabaan aragtida ay ka qabaan oo dhan si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ahaan ku soo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto waxaan soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan qaarkood la dhameeyey qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin waxaan rabnay markay inaan ku dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa sida ku qoran kontraada quality-ga ku qoran kontraada in loogu sameyn lahaa haddii Ilaahay ka raali noqdo waxa runtii warbixin siiyay civil aviation-ka maamulka garoonka iyo shirkadda Favori haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala waqtigii koronaha ay u xirnaa naga xirnaa airport-ka oo shaqada dib nooga dhacday inaan ka soo kabanno oo shaqada aanan dib nooga dhicin xilligii loogu talagalay inaan dhameyno haddii Ilaahay ka raali noqdo waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraadka ku jiraan aan dib u saxitaan aan hadda ku sameyno haddii Ilaahay ka raali noqdo waxaan runtii halkan uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha si hayaa ra'iisul wasaaraha oo waqti badan maanta nasiiyay nala soo kormeeray inay dhageystay shaqo badan oo wanaagsan nala qabtay isu soo kaayana dhaweey sidii arintaasi loo dardargelin lahaa si hayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane mahdi maxamed guleed khadar ayaa ku amaanay mas'uuliyiinta iyo halwadeenada garoonka shaqada wanaagsan oo ay u hayaan kuna booriyay in ay si dardargeliyaan hawlahaasi firdowsaha way Star TV Muqdisho.